الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، وحن صدر دار من إلهي عبسي ديسا، وحن عبسي إلهي أصاصي اللفظة بروا إن واجبات كان عن إلى لنا، وحالا ينقر يبي دمبي حران تنا عن كفو بأنه نسكي إلى لنا. نبينا صلى الله عليه وسلم صحابة بدن ومير جوكتو مال أهيمت، وحن ركول شندر دارا يا إيقا قادة يو حفظين أيه وكل نقمة يو فولين أيه قارسين أيه داد كل نقمة يو فولية. الصحابة ويكسوا قادة النبي عليه الصلاة والسلام انت لا يقدرين ويكون نقمين أمضيه الدنبان واسو قارسين إلا إنك عين سو قارتي، وإنت وحديث كاي في ذيان كل بقرن يجيل قاريو أي أجل كسي هليان يقول إنك نوح علينا قدون إياه إنا إنو قادرنا وكل نقمنا انت نقدم بيسانا اسي قد بينو سيدا لينا اسي قد بيه. اردارا كان نبي عليه الصلاة والسلام وحكوت المامي عبسيد الهي لبضي تيرا الهي او الهي امر كيسا واجبات كان ان لقاته نهي قد نقر يبي حرام تانا لقفه هذا وحكوه يتق المحارم تكون عبد الناس حرام تيسكي الالي قف قدتك وعبادة في عن وعبادة وناكسن وعبادة خالصا بانقن نفط الشهوات كمركا لغرهبه وحي الدنبقة يتشعره اللو ديدو ريبتان كاسي وحاسمين كرا قف إلهي إيمان حوق بدنسيه نفط وحي الدكتاه إيمان كنا ندن ياشا مركي دمبيغا وسخين ايي قلبيغا اوبين ايي لغا دايو قلبي وحو صافي نظيف نقدا عبادتنا وكما كم معان سدا نحر كدي معان كدنا ددميا مركان اوبو وسخو دمبيا فولين نبغوا كوتل ما عليه الصلاه والسلام مكا دمبي غشو قلبيغا واخ مدو او وسخا فوليا هدا كتوبت كانتنا وا لغا دقيا نظيف ونقن نور كيسا فرانايا إيمان كمعان كيسو لدامين هذا دمي كيسي ودو توبت كيني ويدانا وصخري با كسي بادان إلهي الله كبيا أدك ووحق قلي يبي تيرين أي كانت قلبك عبادة دور لدام أيسو صلاة دكو خشوعايا صون كمعان سنية لدان سرايا صدقة دو بحين أي كو كفر حياي وقف إيمان ونكسن له قلبك يسو نظيف يهي إيمانك يسو نور أوليه إيمانك سوى إيمانك كار وحماتة يحارانت يدنبقنا تقشو ساس درتين بانبقوا يتق المحارم حارانت يسكيرالي دل حاران كفو قاتو قف كا عبادة في عنان مجر حارانت مركا لقفو قان أيو وقيبتي النهج قاهي قفك إلهي درتي حاران وقتك إياهي وحاكوه الرئيسي إنو واجباتك إلهي درتي وإلى عليهم أنا وحاران تمعنو صلاة نمتو كدو وما الصوم إلهي سكان مبحيو أبرك سمقاتو قفك كصورة قال معها هدو إلهي درتي دنبي وقتك إياه صلاة اللي قتك دنبي كوي وآيه الله يسكوبة حيستو قال يا موسي محمد نقول يا قفك إسكاسو قتك سقوم دروفي عدر دار لهين حديث كان مركه وحينا برايا حرامتا لغا تغو عمل كاغي واجب كهيت سميساي باي وحي كدغتا من نظيف او صافيه هذه قيامه الله يحسابه انت ان لبد دارود لو كلا دريرين جنيا نار ميزان با ليس ساريا لبد كفدود ميزان كمنه وراغي با لا ساريا من الذنبي با لا ساريا هذا حرام بيسكي راليسو كفدي حميد كفدي دمبيغا وحلا صاربا مجره
inta yarayde ka wadina akala la saaray kaligeed baaba meesha ku soo hareys ka kala markuu maran yahay ku miisaankoodu culayska xaqiisa u batay xasanaadka ay sameeyeen ay bateen jannada galaya fuulaayka oo mufliixoon dadka jannada galaya waa haddii xaraantii iska ilaaliso dhinaca xun wax lagu saaraba ma laha haddii xaba lagu saarina jannada gelitaankeedu waa hadal la'aan jannada gelitaankeedu hadal la'aan baad geli saas darteed sidee baad ku heli kartaa cibaadadaada yar adoo cibaado badan samayn habeen waqti badan soo jeedi soon sunna aan isku mashquulinin sadaqaad sunna aan isku mashquulin salaatuleel sunna aan isku mashquulin tasbiix iyo wax kale aan ku mashquulin inaad jannada horay u gasho waxaad ku heli kartaa faraa'idka waajibaadkana ilaali xaaraantana iska ilaali salaadaaduna way dhadhami miisaanka marka la saarana wax barbar socdaba ma laha macnaha sidaasihi ee xadiidkan tilmaamayo buu meelo badan nabigu ku sheegay sallallahu calayhi wasallam arbaciinka waxaynu ku wada baranay fii saxiixi muslimna ku yaala xadiidkii jaabir waa kii nin nabigu u yimid marku rasuulki ilaahayo haddaan shanta salaadood tukado bisha ramadaanna soomo xalaashana quutoon ku ekaado xaaraanna iska ilaaliya janna maga intaa janna ma ku galayaa kaasoo nabigu yihi haa waad ku geli xajka warka markaa weli waajib lagama dhigin zaka ninkani ma weydiinin waxaa loo badiyaa inuusan xoolo lahayn markaa ku taagnaa inuu ka zaka bixiyo laakiin salaada iyo soonka ti toosa looga rabay labadii ku taagnayd buu weydiiyey wuxuu yihi shantaa salaadood haddaan ilaaliyo soonka bisha ramadaanna ilaaliyo xaaraantana iska ilaaliyo xalaashana ku ekaado jannada ma gelayaa nabi wuxuu yihi nacam haa waad geli riwaayada qaarkoodba waxay ku dareen waxbana aanan intaa ku darin qaar waxay ku dareen nebigu wuxuu yidhi markuu tegey dhaqaaqay ninkii doonaya nin ahlu jannaa inuu arko ninkaasii socdaa fiiriyo ha arko jannadii ninkaa muxuu ku galay soon iyo bishii ramadaan iyo shantii salaadood oo uu ku daray xaaraanta inuu iska ilaaliyey intaa hadduu sameeyey oo towxiidkiisii iyo soonkiisii iyo salaadiisii dhinac la saaro dhinaca kalena xaaraan la saaraba la waayooyna jirin maxaa janna ka hor istaagaya waa maamar utiya kitaabahu biyamiriiba horey ka noqonaya marka jannadu keliya ma aha inaad salaad badan oo sunna iyo soon badan oo sunnaa samayso inta waajibka haddaad gudato xaaraantana iska ilaalisood xalaasha ku ekaato jannada waad geli mar kale nabiga calayhi salaam nin baa u yimid wuxuu rasuulka ilaahay nibaad soo dirtay baa nin baa noo yimid masaajkuu soo galay ergay tolkii soo direen buu ahaa dad baabaade oo xoola dhaqato oo iska ad adag bay ahaayeen nabigana ma aqoonin jidkii buu soo haybsaday xaggee laga helaa buu soo yidhi masaajidkii buu yimid wuu gartay inuu meelahan ku jiro laakiin dadka kama yaqaan waa muxamed away buu yidhi away buu yidhi ninka maxamed la dhaho nabigaa yidhi waa ayka soo dhowaaday buu ag yimid wuxuu yidhi ninyahow su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo waana kugu adkay su-aalaha ii dulqaado iyo adkayso nebigu wuxuu yidhi soo daa wuxuu yidhi nin baa noo yimid wuxuu noo sheegay adigu inaad soo dirtay adigana ilaahay rasuul iyo nabi kaa dhigay wuxuu yidhi ilaahaygii cirkiiyo dhulka abuuraan adigana ku abuuraan kugu dhaariyeye ma ilaahay baa nabi kaa dhigay kaasuu nebigu yidhi haa wuxuu yidhi ninkaa wuxuu noo sheegay ilaahay keliya la caabudo oo asnaamta laga tago ilaahaygii ku soo diraan kugu dhaariyee ma ilaahay baa saa ku yidhi sidii buu salaadii soonkii zakadii xajkii shantii arkaanta islaamku mariyey markuu nabigu intaba nacam yidhi wuxuu yidhi anigu dimaam ibni thacala baa la yidhaahdaa tolkay baana isoo dirayo ninkaa warkuu sheegaya naga soo hubsaa la yidhi intaa aad sheegtay ilaahaygii ku soo diray baan ku dhaartaye waxaana ku dari maayo waxaana ka dhimi maayo
intaad sheegtay shanta arkaanta aniga wax kaloon ku daray lama arko, waxaana ka dhimin maayo, waana isma jiro, waa dhaqaaqay. Nabigu dadku la hadlo wuxuu yidhi lain sadaqa la yadkhulu aljanna, hadduu ka rumeeyo jannadu gelaya. Intaa uu sheegay hadduu ka rumeeyo jannada uu gelaya si uu ku galabo. Intaa waxaad ka garatay xadiidkan iyo kuwii kale isku dar, arkaantii iyo waajibaadkii ilaahay ku faray haddaad ilaaliso, xaaraantiina ka fogaato, jannadu waa horay ka aamin. Intaasaa raasamaalkii iyo aasaaskii ah. Soo laguma dhihi ilaahay ka cabso wuxuu ku farayna samee, wuxuu kaa reebayna iska daa, waajibkiina samee, xaaraantiina ka fogow. Waa tawa dardaarankii afarta ama shantaha kii koowaad ee nabigu dardaarmay. Hadda shantii arkaantahed waa la ysku daray. Marka la xadiid Abi Ayuub oo Imaamu Axmed iyo wariyeen baa nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, ninkaan ilaahay waxba la wadaajinin oo ilaah kale la caabudin oo tawxiid khaalisa la yimaada, salaadahana tukada, bisha ramadaanna sooma, sakadana bixiya, xaaraantana iska ilaaliya, falahu ljanna, jannu leh. Ama raawi wuxuu yidhi ama nabigu wuxuu yidhi falahu ljanna ma dhihine, dakhala aljanna buu yidhi, jannadu gelaya. Isku mid way natiijadii ereygii nabiga afkiisa ka soo baxay unba ka shakiyey, falahu ljanna miyuu ahayd, mise dakhala aljanna ahayd, jannadu gelaya. Waxaan masaajidka u fadhino een salaada u tukanayno soo janno inaan galla hadafka asaasiga ugu dambeeyaan higsanayna maaha. Inta waajibaadkaana ilaali, xaaraantana iska ilaali, oo xalaasha ku ekow, jannadaadu waa horay ka aamiin, waa la damaanad qaaday. Intaasaad jannada ku geli. Xaaraan af laga yiraahdo, mid calool gasha, mid farji la xiriirta, iska ilaali. Qofkaasi waa qof naftiisa ka adkaaday, xaaraan ka fogaaday, naar waxaa lagu galaay waa xaaraan. Oo nabigana waa ka yidhi xufat innaaru bishahawaati, naarta waxaa ku oodan oo hareeraheeda ku yaallaay waxay nafu jecesha, say wixii u cayrsanaysa u baacsanayso unbay godka ku dhici. Marka naartu waa god, waxaa ka sokeeyana naftaa jecel, daaqsinteedaa la tagta ilaa ay dalaq tiraahdo godki iyadoo dhex fadhida aragto, iyadoo wixii uun sii daaqaysa wadku ugu yimaado. Marka nafta xakamee, nafta ka adkow, qof aan dambaabin, qof qalbigiisu nadiif yahay, waa cibaadadiisuna dhadhan bay leedahay, iimaankiisu macaan buu leeyahay, qalbigiisuna nadiif buu noqonayaa. Aynu ku dadaalla waajibaadka inaan samayno, dembiga iyo xaaraantana aan ka fogaano. Intaa haddaan samayno jannaan gelaynaa. Haddaan sunnooyin ku sii darro, darajaadka jannada unbaa sii kala fogaane. Intii raasamaalka aasaaska ahayd oo janno in la galaa waad haysaa, qofkii janno galana waa dhiibaanay. Faman zulziha cani nnaari wa udkhila aljannata faqad faas, qofkii naar laga badbaadiyo jannana la geeyo, qofkaa waa liibaanay. Liibaanta unbaa sii kala badan maahane, liibaan aasaaskeedii waad haysaa. Marba haddii ilaahay janno ku geeyana naar ka badbaadi. Qof janno galay naar ma galo, qof naar waxoogay la geeyey baa gadaal janno laga geeyaaye, qof janno la geeyey naar laguma celiyo sidiisaba. Saa darteed qofkii naar laga ilaaliyo jannana la geeyo waa liibaanay. Hadafkeenna aasaaskee iimaanka ka dambeeyana ilaahay jannadiisana aan helno, cadaabkiisiiyo naartiisana ka badbaadna weeye. Ilaahay subxaana watacaala allah inagu hanuuniyo. Wasaayadka dardaaranada kale munaasabadaha soo socdaan kaga hadli doona haddii aan la yidhaahdo allahuma inaa nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, allahuma rabna rushdana wacidna min shuruuri anfusina, allahuma aati nufuusana taqwaha.